halkani waa deegaan hoostaga deegaanka caad ee gobolka mudug waxaa ka socda dagaal xooggan oo udhexeeya ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku isku garab ah iyo kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab waxaana la soo warinayaa bakhti farabadan oo gaahay kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab welina waa uu socdaa dagaalku oo goobtan ayay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku fariisin uga ah dagaalkana laga hagayaa daawada xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago ee dagaalka marka hore waxaanka codsanaynaa inaad muuqaalka sheergaraysaan oo meel foggaarsiisaan haddii ay taha markii kuugu horeyso soo booqata janalka haldor media waxaannka codsanayna inaad sabskribe traadid gambaleelkana furatid si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobollada dalka soomaaliya aan ku bilaabaya deegaan hoostaga deegaanka caada ee gobolka mudug waxaa ka socda dagaal xoogan oo udhaxeeya ciidanka dowladda iyo

jab xoogan gaarsiiyeen kooxdii khawaarijta sidoo kaleetana difaaci waaweyn ay ku qateen deegaan hoostaga deegaanka caad ee gobolka mudug halkaasina ay ka, ka difaacayeen deegaanka caad ay jebiyeen saacadaha inagu soo aadan ee fooda soo hayana ay e la wareegi doogaan deegaanka caad ee gobolka mudug sidoo kaleeta dagaalka waxa uu yahay mid khasaare xooggan lagu gaarsiiyo kooxda khawaarijta waxaayna sheegeen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowlada federaalk soomaaliya goobtii ugu weyneed oy difaaca uga jireen kooxda qarxanka daran ee khawaarijta inay ka saareen haddana ay rajaynayaan saacadaha foodda inugu soo haya inay gudaha u galaan deegaanka caad ee gobolka mudug oo ah fariisin weyn ay kooxda khawaarijta argagixisadu ka difaacaysay muddo xogaga dadka deegaanka iyo kuwa ciidanka dowladda federaalk soomaaliya hase ahaatee uma suurto gelin oo waxa ay cagta marsiiyeen fariisimihii iyo sidoo kaleete difaacyo waaweyn ay ku lahaayeen deegaan hoostaga deegaanka caad ee gobolka muduge lagu magacaabo deegaanka jexjeexa waxaayna sidoo kaleete halkaasi kala kulmeen jab xoogan kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada al-shabaab dagaalka ka socda eriyada deegaanka caad ayaa waxauu yahay mid saacado farabadan qaatay iyadoo uu soo bilowday maalintii shalaytahad hase ahaatee dagaalka ugu xoogan oo hadda ka socdo deegaankaasi caad deegaano hoos yimaada laguna jabiyey kooxda khawaarijta da arxanka daran ee argagixisada al-shabaab sidoo kaleetana aynoo xaqiijiyeen dadka deegaanka inay arkayaan firxadka kooxda arxanka daran ee argagixisada iyo sidoo kaleeta dhaawacyo ay gacanta ku sidaan ayna leeyihiin halkeengeynaa

kooxda arxanka daran ee argagixisada al-shabaab si kastay haataba dagaalka dheeraaday ee ka socda deegaano hoos taga deegaanka caad ee gobolka mudug ayaa waxa uu yahay mid ay deegaankaasi si weyn u difaacanayeen kooxda arxanka daran ee argagixisada hase ahaatee ciidanka dowlada federaalka soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay kooxda kala hortageen dagaal aysan weligood arag oo afar jaho looga qaaday waana midda keentay in fariisintii ugu weyneed kooxda khawaarijta ayna ka difaacayeen deegaankaasi caad ee gobolka mudug ay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk soomaaliya سيدو كالاتا دولة دا فدرالكا صوماليا او قرال صوصارتا وحاي ان قبل كمدوك او كسعودا داقال حوقان او لغو جبية كوحدا خواريج دارقا كحسادا حال كاسنا بخت قودو او ترابيلي هاي اي نشاقان ان عيدان کا دولة دا يوكوة داد کا ديگان کا اي كلاو ريگان استراتيجي او خوستا کا ديگان عاد اي نكا دفاعي ان كوحدا ارحان کا دارن جيسياش داد کا ديگان کا يوكوة قران کا ايا قدها او deegaanka caad ee gobolka mudug sidoo kaleeta waxa ay sheegeen in gobolka galgaduud ee howlgallo ka e, socday lagu jabiyey kooxda khawaarijta halkaasna laga soo warinayo bakhti fara badan oo gaaray kooxda khawaarijta ayna dowlada federaalk soomaaliya ugu hambalyeyneyso jabka ay e, gaarsiiyeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka khawaarijta iyo deegaanada istraatiijiga ah ay kala wareegeen ay ka mid tahay degmada galcad iyo sidoo kaleta deegaanka ceeldheer ee gobolka mudug oo ay gacantu ku dhigeen geesiyaasha qaranka iyo kuwa dadka deegaanka sidoo kaleta dowladdu waxa ay soo hadal qaaday howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey gobollada jubbooyinka laguna dilay horjoogayaal sare ka tirsan kooxda arxanka daran ee argagixisada al-shabaab ayna tahay taasi jabgoyn oo gaaray kooxda khawaarijta goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen oo beygsitoos ay ku sameynayaan geesyaasha qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu yihi

kooxda khawaarijta arxanka daran sidoo kaletana dowladdu ay sheegtay in howlgalkani uu yahay mid si ballaaran uga socda qeybo kamid a gobolada dhexe bartamaha dalka soomaaliya lana filayo in saacadaha foodainugu soo haya qaybo kamid ah gobolada galgaduud iyo mudug ay gacanta uga dhigi doonaan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk soomaaliya kooxda khawaarijta argagixisada al-shabaab sidoo kaleetana lagu xorayn doono shacab in muddo shan iyo toban sana ah ay haysteen kooxdan arxanka daran lagu xoreynayo sidoo kaletan ay gaari doonto nabadda iyo xasiloonida dowladnimada ummadda soomaaliyeed si kastay ahaataba dagaalada ka socda qeybo kamid a gobolada dhexe da bartamaha dalka soomaaliya ayaa waxaa gogoldhig u ah dadka deegaanka oo u adkaysan waaye gumaysiga iyo sidoo kaleta baadda joogtada ah ee kooxdan arxanka daran ee khawaarijta argagixisada al-shabaab ay ku hayso shacabka soomaaliyeed waxayna shacabka soomaaliyeed faham buuxo ka qaateen da la dagaalanka kooxdan khawaarijta ah ee kusoo diishay diinka iyo jiritaanka shacabka soomaaliyeed loona baahan yahay in si midaysan looga hortago

هو هرمودو هدقل كهدقصو هدقيبك كمذا قابلت الدحية برتامات دلك سوماليه دولة دون أي كوكب يسود سيد لوجبين لها كحد عن أرحن كدرن يرجع على الشباب دقل كقصو هدقيبك كمذا قابل كمدو هدا وحيل ورين يا إن أي كبير عن ديار ده هدقل كأنا بكسنا يا ووين عن أرحن كدرن إخو وريش عيدا دولة يا nugusoo haya deegaanka caad oo istaraatiiji u ah qaybo kamid ah gobolka mudug ayna ka hagayeen dagaalada ay ka wadeen kooxdani arxanka daran hase ahaatee hadda gacantooda ay ka maroojinayaan ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanka si kastay ahaataba qaybo kamid ah gobolada dhexee bartamaha dalka soomaaliya waxaa laga soo warinayaa jabka iyo bakhtiga kooxda khawaarijta oo ay gogoldhig u tahay in shacabka soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin dagaalada hadda lagu jabinayo kooxda arxanka daran ee argagixisada al-shabaab si kastooy ahaataba ciidanka deegaanka qeybo kamid a gobolka hiiraan waxa ay ka wadaan howlgallo qorshaysan oo lagu ciribtirayo kooxdani